maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay sidooyaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo weliba guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran 18 May, waxaana kulankaa lagaga hadlay qabanqaabada 18 May iyo sidii lagu diyaar garoobi lahaa maalinta qaran. Isiduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer oo ka mid a guddida qabanqaabada 18 May ee gobolka ayaa ka warramay muhiimadda kulankani. Kulankan maanta uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Togdheer isla markaana uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Burco, guddidii qabanqaabada iyo weliba ganacsatada madax bannaan ee iyaduna ka qayb qaadanaysa 18 May qabanqaabadeeda, waxa ujeeddadu ahayd ama maanta lagaga hadlayay sidii qorshe rasmiya loogu samayn lahaa hababka farsamo ee maalinta 18 May lagu marayo goobta loogu talagalay oo ah madaarka magaalada Burco. Shirkan lagaga hadlayay sidii guddiyo farsamo loogu saari lahaa qaybaha kala duwan ciddii maamuli lahayd. Waxa kale oo halkan lagaga hadlay habkii asteynta iyo calaamadeynta iyo calaamadaha lagaga. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isaguna dhankiisa bulshada Burco ugu baaqay inay isugu soo baxaan garoonka diyaaradaha magaalada Burco maalinta qaran ee 18 May. Abdullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaan isugu nimi shirkii labaad oo aan ugu maaragtay kaga shiraynay u diyaar garowga xuska 18 May ee bishan oo ay naga xigaan ayaamo yaro kooban. Runtii shirkaygan waxyaabo badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay sidii bilicda magaalada loo bilaabi lahaa qurxinteedii loona hagaajin lahaa, sidii wasaarad waliba ay maaragtay u hagaajin lahayd oo ay u bilcin lahayd xafiisyadeeda, qaabkii ama habkii loo soo habayn lahaa maalinta la marayo 18 May ee loo kala hormarin lahaa maaragtay dadka maraya. Marka runtii wuxuun buu ka mid ahaa shirkani shirarkii caadiga ahaa ee socday ee uu diyaar garowga xuska 18 May. Insha allah biidnillaahi baare ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aynu ku gaadhno maalinta 18 May nabadqab, raxmad iyo diyaar garow wanaagsan inagu oo gobolka Togdheer, maadaama uu yahay meeshii lagaga dhawaaqay 18 May. Laynooga baahan yahay inaynu dadaal dheeraada muujino oo aynu maaragtay runtii gobollada kale kaga duwanaano diyaar garowga iyo soo bandhiga iyo maaragtay hawsha qabashadeedaba. Runtii waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa isuduwayaasha, guddoomiyaha golaha deegaanka, guddida qabanqaabada 18 May. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.